wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya oo muqdisho maanta ku qabatay munaasabad lagu soo bandhigay xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gaadiidka waxaana munaasabaddaasi goobjoog ahaa laamaha ku shaqada leh arrintan iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya hibaaq saalax cumar oo ah agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka ayaa munaasabaddaasi ku soo bandhigtay qodobo ay ka mid yihiin in aan waddanka laga soo dejin karin gawaarida laga kaxeeya dhanka midigta agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada cali gacal gaabow ayaa sheegay inuusan ahayn sharci cusub uu yahay xeerka dib u eegista ku dhaqanka gaadiidka waxaan isweydiinay sidaan kuma sii jiri karno marka wasiirku maadaama sharci iyo xeer waxa ay ku kala duwan yihiin sharci hay-ado ayaa dejiya xeerna mas-uulid ayaa lagu soo saaraa marka inta sharcigii abdaydka ahay hay-adaha sharci dejintu uu ka tegaayo oo la soo saaraayo waxaan isku afgarannay in loo baahan yahay xeerku meel gaara oo lagu sii dhaqmo dadku waxaa laga yaabaa inay isaga darsanto xeer iyo sharci sharciga uu kuwa hore u jiray ayaan hadda fulinaynaa wixii laga bedelaayana golayaasha ku shaqada leh ayaa la marsiinayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomaar baabuurta aanan lahayn aanan qabkooda fiicnayn sida kuwa aanan muraayadaha lahayn breakooda aanan diyaar ahayn kuwa modificationska lagu sameeyey aan waddanka aan amnigiisa wax u dhimay intaasoo idil in laga saaro waxaa kale oo ahmiyad leh in la xuso garaashiyada sameeya modificationska ee baabuurka iyo taargadiisa kala wareejiya baabuurka iyo matoorkiisa kala wareejiya kuwaasoo u sahlaya argagixisada iyo inta kale lamidka ah in ay falal argagixiso ku fuliyaan ayaa xakameyn uu ku sameynaya sharciga maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho